السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي ونكسن ميلو الباجوك تاني يولي باسي كستان نولاس عطان كسور دواده وراركي ودن بيه اي حالة جمهورية دا فضرال كسوماليا اي ورارك عريمه دورو شوينكا او ولي عكران قضا بداعات كودا وندون تاو حاكم اذا حالي تبنتانان مداحدة دولة قبل دياده او لكل ما يوكي لدى باش عالمكا دولد ده هو سكول الأجهة هذا شيء بنام بحيال للرساسيي أو إذا ماذا بطلان أي كويدة سينة كدم بيان رساسين تاس دولد ده تركيا وباقي سوسارتي حالة ده دور شوين كه إيه سوماليا إيوه سيدو كلاتو قرح كدعي مجال ده مقدشو يا عاصمة ده جمهورية ده فدرال كه سوماليا كسر وادا قضا بضع سيوك وكله أو فافاسن أو آن حلقان سيتو سهل كان إذن كغسو قد بنتو نو maalmihii la soo dhaafay waxa magaalada Muqdisho kulamo ku yeelanayay qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedyada kulamadaasi oo looga hadlay khilaafka doorashada iyo waliba sidii xal waar looga gaar lahaa caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka kulamadii u dambeeyay ee dhaxmaray madaxweynayaasha Galmudug Jubaland iyo Puntland ayaa furay u noqday shir ay maanta isugu iman doonaan shanta madaxweyne dawlad goboleed ee Soomaaliya iyo waliba wakiilada beesha caalamka shirka ayaa waxaa laga hadli doonaa sidii looga heshiin lahaa ajendaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhexmaro dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dhowr jeer ayaa madaxda dawlad goboleedyada waxa ay shir la yeesheen wakiilada beesha caalamka iyaga oo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya beesha caalamka ayaa xilligan waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii la isugu keeni lahaa saamilayda siyaasadeed ee dalkaasi ay ugu heshiiyaan doorashada Soomaaliya oo wali khilaaf xoogan uu ka taagan yahay waxa ay soo taraya wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo warbixinada ay ka soo saarayaan wadamada beesha lixaad isku tilmaama warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay weerar hubiyaal ah oo markale toh lagu weeraray xerada xalan ee magaalada Muqdisho ila wariyo ayaa sheegay in hubiyaasha ay gaarayeen ilaa 3 madfac kuwaasi oo qaarkood ku hoobtay xaafadaha ku dhow xerada xalan ee ay degan yihiin ciidamada AMISOM safaarado hay'ado sidoo kale tan ay joogan madaxda maamul goboleedyada qaarkood wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan hal qof oo shacab ah oo ku dhintay hubiyaashaasi kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Amiin sidoo kale to wararka ayaa intaas ku daraya in dhaawacyo ay soo gaareen ku dhawaad ilaa 5 qof oo kale to oo kamid ah dadka deegaanka ciidamo ka tirsan kuwa amaanka ayaa goor dambe tagay goobta ay ka dhaceen madaficda kuwaasi oo baaritaano ka sameeyay agaarka xindaabka xalane waa markii labaad oo hubiyaal lagu weeraro xirada xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Puntland oo iyagu si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dawladda federaalka Soomaaliya ku wajahayso arrimaha doorashooyinka 2021 taasi oo ay u arkaan in aysan suurtagal ahayn waa aragtidooda halka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayso in ay yihiin doorashadiid aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorashada waxaana maalmihii la soo dhaafay socday shirar kala duwan iyadoo maanta la filayo in ay kulamo dhexmaraan madaxda maamul goboleedyada iyo wadamada beesha caalamka oo xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay dibadjo ka noqon doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay aad uga xuntahay banaanbaxyaal ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ku rasaasayeen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag Hukoomadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in aad uga xun tahay rasaasayn ciidamada maamulka Puntland la sheegay inay ugu geysteen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Qoraal kooban oo ka soo baxay Hukoomadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in la rasaasayo dad shacab ah oo dhigay dibad baxya nabadeed. Dawladda Federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ay ciidamada amniga Puntland si ula kac xoog iyo xabad u adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo sameeyay banaanbax nabadeed ayaa lagu yiri qoraalka dawladda federaalka sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida shacabkana la dhowro warkan ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli 19kii bisha Febraayo ciidamada dawladda Soomaaliya ay rasaasayeen qaar ka mid ah midowga musharaxiinta iyo waliba taageerayaashooda oo banaanbax nabadeed ka dhigay wadada garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho sida ay iyaguba sheegeen
sidoo kale maamulka Puntland ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ay rabshadii halkaas ka dhacay iyagu abaabuleen iyagoo sheegay in deegaanadooda ay ka kicinayaan amni darro iyo dhibaatooyin kala duwan oo xasarada halkaas ka abuuri kara afayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu sheegay in wasiirka qorsheynta ee xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka dambeeyeen rabshadii halkaas ka dhacay iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanadii dhawaan xilka qaadista baarlamaanka Puntland uu ku sameeyay ay hoggaaminayeen dadkan shacabka qaar waa qaarkood sida la sheegay ama ay wararka qaarkood tabinayeen banaanbaxan ayaa dawladda federaalka Soomaaliya la sheegay in lagu taageerayay loogana soo horjeeday tallaabooyinka iyo diidmada arrimaha doorashooyinka la xiriira ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani qarax ayaa goor dhaweeyta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay laamiga cusub ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaana la sheegay in uu ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya sarkaalka oo magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis ayaa ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya waxaana gaari saaruf ah oo uu watay ay miinada nooca soo booda ah ku qabsatay laamiga cusub ee degmada Daynile gaar ahaan agagaarka ceelka Efes goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa sidoo kale ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah ilaalada sarkaalka waxaana goobta tagay oo meydka iyo dhaawacyadaba qaaday ciidamo ka tirsan militariga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay weli ma jirto cid si toos ah uga hadashay oo ka tirsan laamaha amaanka iyo maamulka degmada Daynile ama gobolka Banaadirba dhacdadan la sheegay in uu sarkaalkaasi ku dhintay waxa uu qaraxani ka mid yahay qaraxyada maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa maalmihii u dambeeyay isa soo tarayay baaqyada ka imanaya wadamada beesha caalamka iyo saaxiibada ay leedahay Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay walaac kaga muujisay is-afgarad la'aanta hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in taasi ay curyaaminayso rajada laga qabo hormarka dalka Soomaaliya iyo weliba gaaritaanka nabad iyo barwaaqo waxa ayna ugu baaqeen dawladda federaalka iyo weliba dawlad goboleedyada inay wada jir isugu yimaadaan ayna xaliyaan muranka u dhexeeya waxaan ka walaacsanahay in is-afgarad la'aanta ilaa iyo hadda ka dhex jirta danayaasha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ay carqaladeynayso rajada dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen horumarka dalkooda iyo weliba sidoo kaleeto in la helo nabad iyo barwaaqo mar labaad waxaan ku marti qaadaynaa dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka inay isu yimaadaan oo ay ku xaliyaan khilaafaadka wada hadal loo dhan yahay oo wax ku ool ah oo salka ku haya is-afgaradka la gaaray 17kii Sebtembar 2020kii waxaanan xoojinaynaa muhiimadda ay leedahay in la qabto doorashooyinka dib u dhacay ee waddanka Soomaaliya iyadoo oo aysan imanin dib u dhac labaad.